ayadoo ay maalintii shalay u ahayd markii si rasmi ah gudahaan gobolada ee degmooyinka Soomaaliland oo gaabilaamay imtixaanka shahaadiga fasalada 4 ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada 8 ee dugsiga hoose dhexe ay waxay la hadda soo baxaya talaabooyin wasaaradda iyo sidoo kale xafiiska imtixaanadku ku guuleysteen kuwaas oo lagaga hortagayo qish la geliyo goobaha ay ka soconayaan imtixaanadkaasi magaalada Barbara ayaa ka mid ah goobaha ilaa hadda mas'uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale gudoomiyaha imtixaanadku shaaciyeen in lagu qabtay arday iyo sidoo kale macallimiin qaybinta qishash loogu talagalay in la gaarsiiyo ardayda imtixaanadka ku jira arrinta Barbara waxaa ka dhacay markii maadadii diiniga la gelayay ee wasaab lagu sawiray waa la diray laba macalin saddex macalin baa ka shaqeeyey saddexda macalin waxay ku qornaayeen dugsiga dhexe inay ilaaliyaan ay ku qornaayeen ardaydii bay dhex galeen gudoomiye waxbarashadu ina saaqidinayaa wasaaraddu wayna saaqidinaysaa goob heblaayo waa laga eeganayaa lacagta soo ururiya annaga aynala soo shaqaynana lacag $1,000 ku dhowey ardaydii ka qaadeen dabadeedna waa kuwan loo sawiray oo ka soo shaqeeyeen isagoo daaqadda ka soo gelinaya yaa la qabtay kii horreeyey kii labaad baa isku dayadana xiisad markii dambe la gelayey mawduucii labaad kiina waa la eriyadoo gidaar buu afka geliyo waa la qabtay labaa iminka jeelka ku jira kii saddexaad baa la doondoonayaa jeelka weyn baa loo dhaadhicinayaa sharciga la horkeynayaa waa faldembiyeed abaabulan oo qorshaysan oo caruurta lagu majar habaabinayo weeyaan oo mustaqbalkooga lagu seejinayo ninnan oo macalin ah waanku caruurta wax uga dhigi lahaa anaa inii soo shaqaynaya lacagii ururiya waxaa maynan arag waxaas waa wax lagu soo caanamaalay halkan sabaradunba la isugu qorayay nambarkaygu waa kaa mobilkaygu markuu shaqada maqlo supervisorka maanta wuu ka bedelay xafiiska imtixaanaadku meeshiiba labaa ilaalinaya waxaas way suulayaan insha allahu ilaa intaan suulinaynana brogaramka wasaaraddu ka harimayso way wadasaa ilaa aynu soo celinna ardaygii ardayga ahaa ee isku kala soonaa ee dadnimada lahaa innaga dhaqan umayna lahayn qishka aynaa moobilo isku wasiirku iminka sheegayey wetis ab bay ahaayeen oo waa la qabtay nambaradii soo direyna waanu haynaa moobiladiina waanu haynaa marka micnaha qoladaasaan waxaan fariin u dirayaa lugooyo yaanu bixiyo kuwa lugooya ha soo dirayaasha soo dirow nambarkaagii waa la hayaa ogow adiga ku dhaado xeerka iyo sharcigu haddaad waxaad joojin weydaan ilan moobila imika gacanteeday ku jiraan annagaa hayna waananu eegno annagoo gacanta ku haynu soo dhacay watsabkii uu nambarkaagiina soo galay ha xiiqin haddaad ninkii ku ogeyd awelinaan moobilkaanad wax ku diri jirtay war ninkii moobilkii waa lala yeeshay adeer waa lala yeeshay iminka waanu wada haynaa soo dirayaalow waananu idiin soo jeesanay nin walba gurigiisaanu askari ugu geyn oonu ka soo qaban waxaa sidoo kale taariikhda markii ugu horreysay wasiirka waxbarashada cabdilaahi ibraahim cabban iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka daawuud axmed faarax ay shaaciyeen in lagu guuleystay ardayda ku sugan xabsiyada kala duwan ee Soomaaliland ee xilligan imtixaanku soo galay ay si rasmi ah qayb uga noqdaan ardayda u fadhiisanaya imtixaanaadka iyagoo dhanka kalena sii wadanaya xabsigooda waxay islamaanta wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadku sidoo kale kormeer ku mareen iskuulo kala duwan oo si rasmi ah imtixaanaadku uga soconayaan maalintii labaad oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa